السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي معنا وناكسن كسودة بعد برنامج كيني برنامج كس وإذن كوكو هين حقق مهمة وكسابسن تحناها قويسك هذا وصاحبي يلا هدي هور نول جوك تفرح دينا وتهي هدي يدنا لكو حسوب داني فضلا سبسكراب سار هذا وصاحبي يلا هدي موقال كيني ما انتو قوزة قلنا وحنك هدل دونا مسلك تحناها قويسك وحنا فنقين دونا خلو بحساسي او سيسون كان تمنسدحات كجرو صاحب ياسيا اقنا هنا سيسون كان تمنسدحات اصلان يوسف والالا واي بلسي ان اصلان مرالين يوسف ويديسا مادام اي سوكر ست اصلان وحوكا ما اوغا ارنكا سوارغا خرينايا لانكا كاليتو الياس ايا فيلنك كبحي دورك او كل هاني هلاس ايقصو رماتي sidoo kale saaxiibayaal Ilyas maadaama uu dhintay hooyadiisa ayaa u hanjabta ee Yusuf hooyadiisa maadaama uu wiilkii Ilyas ka dhintay waxa ayna leedahay mar dhaw wiilka aad soo korsatay ayaa waxa uu kuubi doonaa runta wuxuuna wana ka soo horjeesan doonaa in aslan ay ka soo horjeesinaayo wiil Yusuf hooyadiisa sidoo kale taa wuxuu dhahay wax kale oo dhahaysa ان رونتا waxa ku sheegay aslan maadaama aawilkay iga dishay waana arki doonta qoyskiina sida u burburo hada hal qos ay isku milisiin oo hal milk soo wada jeeda balse in xalqooyinkan soo socda hada waxaana muuqanaysa in ay kala fogaanayaan qoyskooda sidoo kale saaxiibyal difina ayaa mar walba ayada waxa ay ka raadisaa runta waxa ayna dhahda yaa waay wiilka soo korsade in ma Yusuf amisa wa aslan markasta ay duqda sheegi rabtana waxa soo dhaxgalaayo dad si ay runta u ogaanin in waxaan dareemi karnaa in filinka gadaal lagu sii dheereynayo ama sasalka in si xalqooyinka soo socda uu ku aragtiin laakiin sasankan inna waadi ma ahan aad yada ayuu وحماسد بدن يهي لانكا كال ساحبيا الماركا اي دقو دمر وعبرون تشايق ربطو وحالو هان جوايا ان او كفوغانا يويلك دي يوسف سيد هاد دكور او فوغادي اي سندن بدي بو اركينين ماركا ستا اي رون تشايق ربطاني وحا افكا قبانا يوسف هوي ديسا ما دام اي ربين ان رون تلا اوغادا اصلان نا اي سوكر ستا يوسف نا ايدا اي لشي marka uu Ilyas dhahay in laadirka weena Ilyas uu dhahay labadaadi wiil mid kala dooro midka soo korsatay iyo midka dhashay markaasna waxa ay dooranaysaa in la dilo aslan maadaama aysan iyada dhalin ay soo korsatay kaliya sidaas la mid ahna markasta ayayda waxay isku dayaysaa difna inay u sheegto runta marka ay rabto runta inay afkeeda ka dhex fiirisay ka dhex aragto waxa soo dhaxgalaya dad duqdan markasta waxa lagu hanjabayaa in sarunta sheegin waxaana laga xarinayaa runta dafna iyo dhamaan aslan sidoo kale waxa uu ku ogyahay malahan arimahan waxa uu maleeyaa Yusuf iyo si in isku hooy isku aabihiin balse isku hooy isku aabo ma ahan kaliya aslan waa la soo korsaday ee kana maysan dhalin sidoo kale saaxiibyal dafna mar walba in aslan waxa ay ku dhahdaa is ilaali naftaada ka taxadar asiga mar walba ay weydiiso intee u socotaa ay dhahdo runta uma sheegayo waxa uuna dhahayaa wax yar hooli yar ayaan soo qabsanayaa kadibna asiga oo dhaawacaya guri la keenayaa maalinti hadda u dambeys xalqooyinkiina hadda fiirsan doonaan daawan doono waxaan ku ogaaneynaa in aslan inuu iska baxayo asiga oo la ogeyn marka uu soo laabtan dafna ay leedahay intee aade xalkee ku maqneed adigoo wax ii sheegnaya iska baxday maalin walbana waa maqnaataa sidoo kaleeto dafna mar walba waxa ay ka xanaaqdaa maadaama uusan wax u sheegin inuu iska baxayo keliya arrinkaasna walwal said ayay ku beertay dafna maadaama uusan wax u sheegaynin sidoo kale saaxiibayaal in aslan xaaskiisa oo dafna hadda waxa ay leedahay uur waxa ayna ka qarinaysaa familka maadaama familkooda markasta aysan meel fadhiisan oo weerarle lagu soo qaadaya maanta day badbaadaan ay isleeyihiin beri naftiina idinma badbaadi doonto oo waani la soo weeraraya sidaas la mid ahna waxa aad iyo aad u baqanayo dafna waa ayna ka qarinaysaa laba isbuuc oo uur ay lahayd in aslan ay ka qarinaysay waxa ayna mar dambe u sheegtay in aslan maadaama ay uur leedahay laba isbuuca markii isbitaalka soo laabteen ay lahayd intaas kadib saaxiibayaal
in Dafna waxa ay rabtaa in ay qoyskan ka fogaato iyadii cunugeeda iyo ninkeeda waliba ay degaan meel u khaas ah iyaga kaligooda maadaama ay rabaan noloshooda inay xor ku noolaadaan oo sidan dagaalka ahna ay ka baxaan. Dafna mar walba waxa ay rabtaa in ay cidaan dhanka dhex baxdo maadaama mushkiladooda saa'id u sii badaneyso. Waxay kaloo rabtaa ayna rabtaa in ay wiilkeeda iyo ninkeeda iyo iyada ay ku noolaadaan hal guri halkaasna ay family cusub ku sameystaan. Sidoo kale saaxiibeyaal islaan mar walba waxa uu isku dayayaa hadda wixii ka dambeeyay inuu xaaskiisa ka farxiyo maadaama ay uur u leedahay oo ilmihiisna u cabsanaayo. Sidaas la mid ahna waxa uu leeyahay gurigan dadka jooga dhammaantood waa u sheegay inay uur leedahay. Kadibna waxaa ka celinaya Dafna waxayna dhahaysaa cid aa u sheegi kartid malahan, cunugeen inuu meeshan kulma rabi, waxaan rabnaa inaan meeshan ka degno oo magaalo cusub degno. Asigana uma sheegayo, haddana waxa uu bilaabayaa aslaan in uu xaaskiis farxad siiyo maadaama ay uur leedahay. Gurigoodana buuq saa'id uu markasta ka dhaco. Waxa uuna isku dayayaa 100% in uu farxadeeda siiyo maadaama ay uur u leedahay. Sidaas la mid ahna aslaan waxa isku dayayaa hadda wixii ka dambeeyay inuu ogaado xaqiiqada maadaama uu Ilyas usoo sheegay oo shaki ku abuuray oo dhahay adi iyo Yuusuf mid waa la korsaday midna Yuusuf hooyadiis aday kuma dhalin ee adi way kusoo korsatay. Aslaan aad iyo aad ayuu arrinkaas ugu calaysan yahay. Haddana guri marka uu imaado xaaskiis ayaa u sheegtay in aysan Yuusuf iyo Asi isla dhalanin oo mid ka mid ah la soo korsaday. Xaaskiisa balse ma fahamsana arrinkaas waxaan lagu cambaareyn karaa inuu gadaalka ogaanayo. Dhanka kale saaxiibeyaal aslaan markasta waxa isku dayay inuu xaqiiqada ogaado. Ugu dambeyn seasonkan 13-aad dhammaadkiisa haddaba Soomaaliya season 13-aad ku dhex jirtaa laakiin Soomaalida bilaaw ayuu u yahay. Seasonkan 13-aad dhammaadkiisa markii la gaaro waxa uu ogaanayaa aslaan Asi iyo Yuusuf inaysan isla dhalanin oo aslaan la soo korsaday. Waxa uuna kusoo jeesanayaa dhammaan familka khaasatan waxa ay isdagaalayaan walaalkiisa Yuusuf. Dagaal eer kadib waxaa xabad loogu dhufanayaa aslaan garabka ayaa loogu dhufanayaa kadibna dhulka ayuu ku dhacayaa. Waxa uuna leeyahay waaba idishee maatoos ii dhimaystirtid haa idil aan waaba idishee inaan hore walaalo u ahaynna waa ogaay haddana waa ogaade. Markaasuu leeyahay wax kasta aa u sabab ah guriyan adigaa laaga jecel yahay wax kastoo qof loo diraa adaa lagu dirsadaa mana kaayilaay. Sidoo kaleeto soo xabadi kale u geli rabo gadaal waxaa ka imaaneyso aslaan xaaskiisa waxa ayna ku dhufaneysaa Yuusuf xabad ayay dhabarka ugu dhufaneysaa. Dhanka kale waxaa kasoo galaayo Yuusuf hooyadiisa oo yaaban ayaa arkayso aslaan oo xabad lagu dhuftay Yuusufna garabkiisa oo agtiisa ku dhacay oo dhabarka asina xabad loogu dhuftay. Sidaasna waxaa halkaas uga baxaayo sida la filaayo labadoodaba xabad bay isku dhufteen. Waxaan laga yaabaa seasonkan in ay ka baxaan sida la filaayo. Haddii aad halkan soo gaartay oo ku maasantiin daawashada muuqaalka muuqaalka xiiso badan waxaa ka helaysaa janaalka Xugmaal Media. Fadlan waxaa ka codsanaa inaad share aadid wixii muuqaalo oo noocan oo kale aad rabtid in kumaantii ku soo codsado.